وحلبانا أن أقلين بدن كودا أن أقلين دباتة ودن كجرت إني وجهان وحلبانا أن أقلين لا الحساب تما أن أقلين دولة نجمة اللجوشة جاي كسر بلا هوتيل السيد سدا أود كوجي عبد العزيز أي دولة دجنتاي وعي وركد دجيستان شيخ بشير أحمد صلاة شيخ علي وجيز نقل إلى هذا الشيخ سومو شيخ يوسف عينته أي كد دجيستان مركي أنتو ده لقاها الله بعشوا مركي قرار جارتو وحا وقرن شيخ سومو في الروزة قرح باك داعي في الرئيس حين دابك مدحتو يدو كيالا وميل مركان عدينو أهل بقلان وميل حتى أقلين لقطة بني آدم كإنه كله جاي أما وصعد كمرة بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعم هذا اللي عليه دين لما يسترنا ودقي مسلم أفكار إيه مواديهم يسنى قد جاي مركا حفتو شن قضب أيا وحن رواينا نكسوق وسقال دقيقة مسجد دقيقة ومهم واه مقالا مدحدة الصومالية دادك كنول وحن رواينا حلبانا دي دنتو دي دانا هين إني كهدلان أنو قلين ويلاشا كنترولا دا لديكي أفر إلا ساعة قروح دا يدحانتا يددد تاغن أوامرتي أمركي دول لغين سراكيشي كسرايسي إني قتان ديدي أي باريستي ديدي أيا وحان روائنا براروجيو وحلبان هردايا وحلبان أن سوجيدين وحلبان أن أقلين رنتا وحيتهاي وحلبان حقيقة ودن كجرت حساسية كقاضايا وحلبان حلك مركز سودونا يي ودنك وحا كجري أن أحساب سنين وحلبان أن كبرارك سنين دل كان مركو مشرحة أو كاهاي أو دونا يكرسي حلبان ماذا مصائبتي إيو مسيوين كي كجري أن أحساب سنين حلبان كديدا يئن لباعرو حلبان كي برلمان كصوماليا كهدلي مركي هذا الكيسة لدبعيه وحاكم وقتي حلبان أن براروك سنين كو وحو يري إديكار كيجي على سوري عيد الله ديرا كران مايو مركي لا دبعيو هلكا وحا كجرو الشكي أسوغو نفتيسا عيدن كأوليه وعيدن كقلب كسيدا وعيدن صوماليات إنو نكو كرسونين لابو وحو يري هدي وحال يري سودك هدي أنت سودكو oo qarax meesha ka dhaco oo anigu aan ku dhinto dadka wanaagsan baa dhinta maalin walba xillibaanka diiday wadankan inuu u dhinto waa xillibaan aan ogolayn dibka wadanka ka jira shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysato inuu la qaybsado aan ogolayn ee wadankan ka soo doontay dheef buu wadanka ka soo doontay dheef iyo xoolo waa xillibaan aan sabar lahayn xillibaan miyaadan ogeyn wadankan markaad xilka ka soo doonanaysay inay ka jireen qaraxyo ismidaamin madaxjibin kufsi dil dhac abaar musuqmaasuq cadaalad daro dulmi baahsan ayaa wadankan ka jiray wadan cadaaladiisu ay sarayso ee madaxweyne ilaa qofka ugu hooseeyo ay siman yihiin xagga cadaaladda iyo garsoorka xildhibaan uma naqan ودن أمني جيسو بقولك أو بقولي هاي حلوان وما نقن حلك مركز سودونا نيسي كهر أي لباتة ما أنت أتكعب نيسي أي جرتي هذا مركز وحال جربا هذا إلهي نيسكو حرا يا إلهي نهشيس لا وحي إلهي ومدن أدجينا ربعنا مال مريسو أيا وحال الرباع عقوات كجرينات كجدت وعربا عيد مدى الصوماليات الجبنتية الجوجا ويلاشا دلنيرada inaan maanta anigu u hadlo في الروزة قرح باك داعي في الرئيس حين دابك مدحتويدو كيالا وميل مركان عدينو أهل بقلان وميل حتى أقلين لقطة بني آدم كإنه كله جاي أما وصعد كمرة عيدا أزجري جاكبونتي جوجو برامج كسبيريو كيهاي
ciidamadu markay saraakiishooda ay ka soo wacaan gacanka waxay yiraahdaan taliye amarkaagu qaadasho waaye, gaadiidka hor yaalana waxay yiraahdaan soco. wiilka yarka ah masiinka barnaamijka shaqul kuma leh. dalkan wuxuu ka digi laayahay siyaasi diin laawaya oo damiir la'aan hayso ay wadankan ka digi laayahay. siyaasi aan damiir lahayn ee islaamka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed duulaan ku ah ay wadankan ka digi laayahay. madaxweynaha dhibaatada haysa waxa kamida waxa dhacayso dagaal beeleed madaxweynaha lagu eedeynaya. wiil baa waxa lagu dilayaa 1000 shilin, madaxweynaha loo yeeraya. dad baa gurigooda la boobi, madaxweynaha ku qaylinayaan. madaxweynihii ciidanka la shaqay lahaay ee haday yihiin jagboontiyada iyo amaankane xildhibaan iyo wasiir ka shaqay laayeen wadankan gormuu hagaagaya. waxaan rabaa kale inaan u gudbo qodobka labaad. TFG madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf dowladiisii kadib dowladii Shariif Sheekh Ahmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii xilka uu kala wareegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaan ka warqabo xildhibaanada hoteelo ay degnaayeen reerkoodana markay u baahdaan hoteelada loogu geenay. waa xildhibaano aan rabayn inay amniga qayb ka noqdaan, waa xildhibaano aan rabayn inay amniga xil iska saaraan, waa xildhibaano ujeedkoodu uu yahay dheef inay wadanka kaliya ay ka sameeyaan, waa xildhibaano aan ogoleen badankooda aan ogoleen dhibaatada wadanka ka jirta inay wajahaan, waa xildhibaano aan ogoleen isla xisaabtan aan ogoleen. dowladnimada lagu sheegay ka soo bilow hotel Sayid sida uu wad ku geey Cabdicaziis ay dowladdu degan tahay. eriyada aan tilmaamayno markii baarlamaanku iyo aqalka sare ay dhaafi waayeen in dowladnimada la baahiyo, inay suubacaad degaan, yaaqshid inay degaan, inay kaaraan degaan, inay tawfiiq degaan, inay suuqa xoolaha degaan, inay maaragtay Sheekh Cali Cabdulle galgalata ay degaan markay diideen ay dowladnimadu ay hal meel isku soo aruursatay. waxaa sabab u noqda markay gurigi inuu noqdo $150 ama $200 halkii qol. baarlamaan Soomaaliyeed ay mooshin madaxtooyada ka yimiday celiyene wali wadanka ma soo marin. baarlamaanka madaxtooyada ayaa gacanta jeebka ku shubata. warka fiiriya baarlamaan Soomaaliyeed ay mooshin xafiiska madaxweynaha ka yimiday celiyay ay diiday ay yiri suurtagal ma aha masiirka dalka iyo dadkana kuma jirto laba haayo toos bay u aqbalaan. waxa soo dhan waxa sababaya isla xisaabtan laan. baarlamaanka Soomaaliya shaqadooda xataa si wanaagsan uma gutaan. daliil maxaa u ah madaxweynaha doorashadiisa magacaabista ra'iisul wasaaraha golaha wasiirada oo ra'iisul wasaaruhu soo magacaabo markii baarlamaanku oo meel mariyo maalinkaas kadib xildhibaano aan soo xaadirin golaha shacabka jira gunnadana qaata. nimankan dowladii TFG ilaa iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad yimiday baarlamaanka Soomaaliya 5 nin bay waxay ka dhageystaan war. culimada Soomaaliya hal nin oo barnaamijkooda ka hadlay oo dhaliishooda ka hadlay laba haay. waxay war ka dhageystaan Sheekh Bashiir Ahmed Salaad, Sheekh Cali Wajiis, ninka la yiraahdo Sheekh Soomow, Sheekh Yuusuf Caynte ay ka dhageystaan. markii intooda laga hadlo baashu markay qaraar gaarto waxa ugu roon Sheekh Soomow waa ugu roon. kelimada kale aan rabo inaan ka hadlo maanta waxay tahay baarlamaanka Soomaaliya sharci dejin ma loogu yeeri karaa, saxaafadda ma isticmaali karaan ereyga, haweenku ma isticmaali karaan, aqoon-yahanadu ma isticmaali karaan, ayaku ma isticmaali karaan. jawaabtu waa maya. ash-shaari' huwa Allah. sharciga ilaahay baa dejiyay, shaaricna ilaahay baa in wax la jideeyo oo la yiraahdo shaygan waa xalaal shaygana waa xaraam yaa xaq u leh Allahu Rabbul Alamin. ciddi ku qabsatane islaamnimaday ka baxaysa.
warku waa cad yahay. waxaan rabaa marka shaqadooda xataa sidii loo baahnaay oo waajibka ahayd uma gutaan. markii uu guddoonka baarlamaanka uu yiraahdo shir guddoonku markuu yiraahdo 9 hala soo xaadiro ugu dambeyn ama 8 ama 8 iyo barka xildhibaanada waxa u balama 11 5 saac sidaad u taqaano 5 saac markay yimaadaan maxaa hareeya xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ama xildhibaanada buuq iyo sawaxan iyo waxyaabo aan wanaagsanayn ayaa hareeya. 12 kana shirki waa la xiraa. ummadda ay u shaqeeyaan ay leeyihiin ummad baan u shaqeynaa dad baan la xisaabtamaynaa intay ka keeneen baarlamaanka Soomaaliya waxaan haynaa xataa inay ummadda Soomaaliyeed ay xaq dhooraan inay ummadda u adeegaan inay masiirka ummadda ay ka fikiraan baahida ummadda iyo abaarta iyo colaadda iyo cadaalad darada dadka daashatay inay maalin walba qodob ugu hadlaan ay cidda ay qusaysa ay u yeelaan ay la xisaabtamaan iska dhaafe naf iyaka xataa isma xurmeeyaan baarlamaanka Soomaaliya. waxaan haynaa xildhibaanad haweeney ah oo xildhibaan kaga horeeyay xagga hadalka khudba soo jeedinta diiday xildhibaankii ka horeeyay inuu ka hormaro. saxaafadda marqaati noo ah. war baarlamaan hebel baa ka horeeyo khudba soo jeedinta iyo hadal jeedinta wuu kugu imaanayaa dulqaada yeeli waayay muu dulqaada kara amniximada waddanka ka jirta maya uma dulqaada karo xildhibaan aan dulqaad lahayn xildhibaan maanta gundho u qaylinay baarlamaanka Soomaaliya jidkii la rabay ma hore ka dhumayn. maalinkay ciidamada dawladda federaalka ay $100 u meel mariyeen xildhibaankuna uu meel marsaday $3,500 maalinkaasay jidka ka dhumayn. xildhibaanada waa inay diyaar u noqdaan in la fatasho waa inuu raali ku noqdaa inuu gaadiidka ka dago waa inuu ixtiraamaa wiilka asgariga ah ee jagboontiga joogay amniga ilaalinaya. baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wasiiradu ma isweydiiyeen markii uu qarax dhaco shacabka Soomaaliyeed imise qoys baa maalinka qado. markuu qarax dhaco dawladda federaalka Soomaaliya wadooyinka oo dhan bay xirtaa. rikaabley oo takaasiley ah nolol maalmeed ay soo dhacsadaan ay maalinka ay dabka saartaan caruurtooda ay dabka ugu shidaan. bajaajley noloshoodu waxay ku xiran tahay maalin walba waxay soo saartaan bay isticmaalaan. imisa markii qarax dhaco oo wadooyinka la xiro aan guryahooda dab laga shidin caruurtooda aan luqmad afka ayna gashan mis weydiiyeen. weli mis hordhigayn. ugu dambeyn waddankaynu waxyaabahan u baahannahay waxay tahay shakhsi in la weyneeyo inaan ka gudubno danta guud ee waddanka iyo baahida shacabka Soomaaliyeed in wax walba laga hormariyo. askarta Soomaaliyeed asgariga aan rabno in magaalada Muqdisho laga helo waxay tahay wada ra'iisul wasaaraha u xiran ama madaxweynaha u xiran hooyo Soomaaliyeed ay fooshu ku adag tahay fooshu ku adkaatay ay marada afka gashatay xanuun dartii ay ilkaha isku qabatay ay dhididku uu ka daayo asgariga wadada mar yiraahdo odaga waayeelka ah COVID-19 haayo ay naqas ku cushoomay wada madaxweynaha u xiran asgariga yiraahdo qofkan waa bukaan waana liita xaaladiisuna way adag tahay xaq buu u leeyahay madaxweynaha asaga ka mudan asgarigaas baan doonaynaa magaalada Muqdisho inuu ka yimaado. gormay laga helayaa waa maalinka la isla xisaabtamo waa maalinka runta la isku sheego waa maalinka laga gudbo in la yiraahdo xildhibaanku xasaanad buu leeyahay qof walba Soomaaliya xasaanad leh
wiilka bajaajlaha ee cabdicasiis malaayiga ka soo qaada ee markuu rabo hotel sayid inuu malaayiga siiyo soo mara jidkaa dheer wuxuu xaq u leeyahay inuu madaxtooyada maro wuxuu xaq u leeyahay jidka madaxtooyada iyo jilicow inuu maro qofka muqdisho ku nool wuxuu xaq u leeyahay wada marista in laga hubiyo oo wado walba magaalada muqdisho uu maro wax ka hadla la waayay marka xildhibaan xaalku uu adkaaday ay amniga qaybtaada ka noqo diidan wadankan ma matali kariyo umadna waxba uma qaban kariyo waana xildhibaan wadanka u yimiday lugooyo iyo wadankan inuu dheef ka sameeyo marka insha Allah taala shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan waa inay baraarugaan maalin walbo wadooyinka la xiro kumanaan qoys oo Muqdisho ku dhaqan baa qada oo aan dabka shidan xildhibaanadu miis weydiiyeen golaha wasiiradu miis weydiiyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha wali ma la iska weydiiyay aad oo mahadsantiin. Wassalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.